بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أصحابته يمرت شرفته يو تذكر شرفته ليه هل كان شو جو وضياش سياسيين تي وحكرت كي يقبلها هل كان يقول صور لويي آديات بعدهم هالسنتين واي شرفتنا الله هذي شرف دمانتي صاحبيا. يمرك هو هذا أنا ونير هر كلام بس أنا هو الكيني وصل لابتنا هاي ودي سكر أو ترسنا يا مرك آديات بعدهم هالسنتين. لما قلوب بان ربا عاوة إنان كهضلو مدوحوي وبنتلان وان كسو الشقيي انتاني ذيكا مغنا طواني يحوغا السنو حدنا نو ترتميو كرسيق مدحوين انو مدى دور شدا والله باكون يوسقالي طوان كتشانا وري دعايسا مدك لنا وحوي وحن وحكده الدونا صوماليو ويدنا كسوها وسير كارمها قدها يريان كده الدونا انتانا لبدا مدنا دهين waxaan rabaa inaan erey ka dhaho beesha halkan ku nool reer Columbus ee Soomaalida ah ee niyadana waan ka tirsanaan jiray ee walina aan ka tirsanahay oo aan tirsanayo ee dadka qurba joogta guud ahaan ee dibadda ku nool oo badan oo Soomaalida ah oo 30 sano iyo dheeraad ka ugu dambeeyay soo qaxayay oo meelaha kale gudisanay jooga ee waa dad qayb weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo muhiim u weeye duruufaha keenay halkan doorashadooda kuma iman xilliga iyo waqtiga keenay intii fursad dahar heshay oo ordi kartay baa soo baxday wax baratay ganacsi sameeyay nabadna heshay fikirtay laakiin haddana waa intii gudaha ku hadhay oo xilliga adka ordi weeyday oo xaalku ku adka ka warheysay boqolkii dollar ee lagu soo badbaaday xilliyada kulula intii diraysay weey intii gacan haadinaysay weey inta hadda dib dalkii uga warhaysa oo u maal gelisa oo wax u barta oo ku noqota weey maal geliyaha Soomaalida ee ugu badani waa Soomaalida la yiraahdaa waa idinka walaacta aad dirtaan arintaas markaa waxay u baahan tahay aqoonsi badanaaba waxa la dhahaa qurba joog dibad joog ise wax iska sheeg baa iska jira laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la aqoonsado oo la bogaadiyo ee dhinaca kale ee halkan waxaad nooga tihiin safiiraan ka tihiin magaci baa sidaan sharafti dadka Soomaalida haa baa sidaan meesha joogtaan oo dhan waxaad matalaysaan Soomaali marka hadaad xumaataana waa magaci waayo adduunka dhan baa joogtaan magaci baa xumaacayn baa xumaanaya hadaa wanaagsan tahay de waa sharaf intii gudaha jirtay taasna waa sidaa weeyey haday marka saas tahay Soomaaliduna hadda magaciyadu waa soo fiicnaanaya way ka muuqataa qurbaha nolosha ganacsiga iyo waxbarashada iyo siyaasadda intaba madaxay soo gelisay si wanaagsan baana loo arkaa marka waxa aydu kula daarmaya halkan hadda waa u jeedeen inaad muhiimadda Soomaalidu leedahay waxa muujinayay dadkii halkan soo istaagay iyo codkeedin weydiisay waxay muujinaysaa muhiimadda aad leedahay Minnesota markaan joogana saas soo kale u yimaanayo dadkay cod weydiisanayeen marka waxa muhiim ah inaa horta idinku isku duubnidiina ilaalisaan oo hal community noqotaan ila hadda hal dan baa leedihiin iskuul baa u baahantihiin amni baa u baahantihiin immigration baa u baahantihiin caafimaad baa u baahantihiin halkan aan ku nooshihiin halkan waa noloshiinni weeye waxa muhiim ah inaad noqotaan Mareykan fiican si aad u noqotaan Soomaali fiican labadaba marka inaad cod ka bixisaan oo ka qayb qaadataan nolosha oo cidiina socon karta riixdaan idinku hal ah oo cod ah hal mid ah oo isku duubnaataan oo xumihiina aydaan u fiirsan iyo dhaliilihiina iyo hoos aydaan isu eegin aad bay muhiim u tahay kulli halkan wax la idin arkayaa dad madaw ah oo immigrant ah oo Soomaali ah markay ugu yar yihiin inta ka hoos isicdan idinka arkimaysaa marka noloshiina ku xiran halkan inaad wax ka noqotaan waxay ku xiran tahay wax idinku iska dhigtaan iyo idinku ixtiraamkaad isu keentaan waxaan kaloo idinku daarmayaa aanu hadda Soomaalida markaan dibad u soo baxay anigu qurba joog hadda ma ahay waxaan ahay qurba booqdaan ahay marka markaan dibadda u soo baxo waxaan la kulmaa dadka waaweyn caruurti waa ka timaadeen ma yimaadaan marka waxa muhiim ah inaad iyadana ku talaashaan dhaqankiina iyo afkiina caruurtiina ku talaashaan oo aydaan dhumin waxa ugu muhiimsan waa ay tahay inaad ilaalinaysaan
waxa weeye astaantiina Soomaalinimadiina afkiina hidihiina ee kaas ayaa marka noqon kara mid waara boqolka dollar hadii la rabo inuu sii socdo de ilmaha yarkaana dhaqankii bar habar yar inay maqan tahay ayay maqan tahay oo dal kale jiro oo ciidan maqan tahay taasna sameeya saasa beesho ku waari kareysa community ku jiri kareysa ee Minnesota aad baan ugu farxay waxaan booqday xarunta museumka Soomaalida ee Minnesota ku taal nin Cismaan la yiraado oo noloshiisa dhan markuu isu geeyay 68 dibu Soomaaliya yimi qurbuhu ka yimay Carabta 75 tiina uu ka soo baxay 8 sano Soomaaliya ku noola haddana waxa weeye waa ilaaliyaha hiddeena iyo agabkeena iyo nolosheena dhaqankeena caruurtiisa oo aan mid koodna dalka ku dhalan caruurtiisa aan mid koodna dalka ku dhalan afkay wax ku qof afka Soomaali wax ku turjumaan marka caruurtiiba af Soomaali iga baran weeyday oo qurbaan ku noolahay ma noqonayso cududaar ilmuhu wuxuu noqonayaa waxa guri uu yahay waxa waalidku yahay aabuhu yahay hooyuhu yahay marka taana waxaan ku dararmayaa inaad xoojisaan afkiina iyo dhaqankiina waayo hadaan ilmuhu noqon Soomaali wanaagsan Mareykan fiican noqon mayo Mareykan fiican noqon mayo haduu Soomaali wanaagsan ahayn marka taasna runtii taasna idin kula darmayaa isu dulqaata isku duubnaada Columbusna muddo hadda lagu noolaa hadda beeshaana muddo joogtay welina hal kursi oo doorasho lama soo gelin marka de waxaasi ah Minnesota hadda ka imiyo 8 kursi oo la doortay ba jooga gobolku waa kala gidsan yahay da xudurfu waa kala gidsan yihiin laakiin dadal dheeradana wal rabaa dhalinyarada taageera dhalinyarada jaamacadaha ku jirta oo isuu ka soo baxaysa oo dhaqankan iyo afkan garanaysa taageera marka taa waxa weeye waa iga dardaaran guud weyn inta ka bacdi waxaan anigu waxaan u sharaxanahay kursiga madaxweynenimada Puntland dhawaan ayaan ka dhawaaqay Garoowe Puntland haddana dibadaha ayaan la wadaagay maxaan idin ku imi oo idin weydiisanayaa oo ama idin ku sheegayaa inaan Puntland u tartamayo waa ogahay inaad cod bixinayeen inkastoo taameyn leedihiin oo dadkii la hadashaan oo community kala tihiin dadku waa isku xiran yahay dadku waa isku xiran yahay noloshu waa isku xiran tahay dadku waa dadkii marka waxa halka ka jira way idin saameynayaan marka waxaan rabaa taageeradiina iyo saameyntiina ayaan rabaa inay ugu taageertaan maxaan u ordayaa oo ka doonayaa Puntland hadii aan qabto maxaan qabanayaa ilaa waa badan tahay tirada orodaa sanad walbana way badan tahay tirada orodaa Puntland marka waxaan idin dulmarayaa meelaha muhiimka u ah ay tahay inaan xoog saaro saad ula socotaan Puntland meelaha waan dul marayaa laakiin ma aha caawa barnaamijkii ee doorashadeeda halkan kama soo jeedinayo laakiin waxaan rabaa inaan idin ka siiyo dulmar guud meelahan xoog saari doona waxa ka mid ah amniga waa ay ku xiran tahay nolosha oo dhan oo durufiisuna hadda waa yahay adag yihiin in aanu nin ciidana ma ahi inkastoo aan soo jamhadeeyay mararka qaar koo saaxiibkay wax sheegayba laakiin ciidanka ku takhasusay ma ahi laakiin waxaan dareensanahay baahida loo qabo in amni la helo noloshii ku xiran tahay marka waxaan xoog saarayaa in la helo amni lagu seexan karo la isku halayn karo lagu dhaqmi karo anigoo kaashanaya khubarada iyo aqoonta dadka u leh waxa ay u baahan tahayna runtii ka geysanaya waxaan kale xoog saarayaa koboc dhaqaale in la helo dhaqaalihii lagu fulin lahaa amni iyo hawlaha kale oo taagan in la helo oo waxa reer Puntland ay leeyihiin oo dhaqaalaana aan u beeqaamiyo oo gacan amaana u geliyo wax cusub ila dhaqaale oo cusubna u furo oo cusub taasna u sameeyo taasna waxa ay tahay arrin muhiim ah ayay tahay waana wax la sameyn karo oo laga shaqeyn karo waxa kale oo muhiim ah maamul wanaag maamul wanaag lagu dayan karo inaan sameyno 20 sano ayay jirtaa hadda Puntland intii magacaas uu jiray ilaa iyo maalintii la dhisay baa waxay ahayd himilo inay dadku iyagu talada wax ku yeeshaan oo wax doortaan weli ma ay dhicin weli himiladii weeye waa gaabis weyn oo dhaliil ah oo miiska saaran waa la samayn karay
هذان دتك ثلاثة وحكو يعلن وأيضاً عدة ربان أيضاً دوران وأيضاً واحد دتك استاهلان أيضاً هلنا هوري لو برد غاقي كرميو مركا مز واحد معمولنا جوا واحد كم ذا إن أنا خلاص صاروا هاي ذا الدولة وأحلى ذا وين ذلك كتير مركا دعو حكومة ذا يبرلمانكا يقرصور كونه نقدان هاي ذو سود إلترن اسمي سامة كلام مذا حبنان أن مجن سوا هين أدبي مهمته إلا هرو صحافة حرة إلا هرو عد كوايدت كواي عد كهاي شعب ليهين إن مسوماس وغلالات تعلمو وهاي نقطة ما ملقو نعكسها أمورها سواح كم ذيهين أمورها ونعكس حوج عن صاريو قيب كلام مهم وحوي وذا شركة تذكر هرب بنتلان أو أساسي بنتلان بنتلان واحد هو أساسي شن قبول يدقمو لبعتن صنع كهرباء أساسي ما أنت سيدي ما تذكر شلي وذا أساسي rabitaankooda isugu yimi tabashooyin baad jira haba caba jira sidii maaha marka wada jirka bulshadu wuxuu yahay muhiim gaar ah marka waxaan noqonaya dhinac waxaan ka noqonaya nin nabadoona oo dadka dhex fariista oo waxay kala tabanayaan isla raadiya oo isla dhageysta oo dadkii Puntland wada jirkoodi runtii xoog saara ayadana waxay noqonaysaa qodob muhiim ah ayay noqonaysaa adeeg bulsho in la fidiyo oo dawladnimadu hadda waxa weeye adeeg weyn ee fidisa ama waxbarasho caafimaad biyo ayadana xog ma saaraya waxbarashadan ka soo shaqeeyay baahideeda aan ogahay haday tahay tayada iyo haday tahay accesska ama badinta ardayga inta suurtagalka arday labaduba waa muhiim ama haday tahay farsamada ama haday tahay caafimaadka ayadana xog ayaan saaraya hadii aan laydmo inta aan idin sheegay iya in kala wadan ama ka fiican nin walba waa idin sheegi karo halkaan soo istaaga waana idin sheeg maxaan kaga duwanahay marka waxa aad maqasheen ama aad ugu rumaysanaysan an waxa idin leeyahay waxa aad ugu rumaysanaysan raadkayga dib u raac anuu waa soo shaqeeyay magac kaliya maahi ma hagoogni laba jeer baan xil siyaasadeed soo qabtay waxbarashadana waa ka soo shaqeeyay dawladda dhexana waa tagay siyaasadu waa matalaad iyo shaqo wey marka raadkii wixii aan soo qabtay intii aan joogay Puntland iyo intii aan joogay federaalka ayaa aniga iyo reference la tixraaco meel lagu qarsoomi karo ma aan joogin anigu runta waxaan ahay nin ereygiisa aad guntanaysaan ereyadana fudayd uma dhaho runtuna wax fudud maaha dadkuna way adag tahayba in lagu dhaqmo marka ereygayga waa guntanaysaan waxaan dhaho waa wax aan qabo weeye ammaanada dadkaasi ay leeyihiin hadday tahay mid maaliyadeed iyo mid xilaadna waan adkaynayaa badanaaba nin markii la doorto hoggaamiye markii la doorto talada isaga la carara anigu waxaan noqonayaa nin talada miiska dhiga oo dadka kala sheekaysta oo wax lagu biirin karo oo wax lagu qabsan karo aan madax ka nool ahayn institution hay'adaha dawliga ah ayaan xoog saaraya in aniga layga maarmi karo hadaan baxo ama wasiirka laga maarmi karo oo waaxuhu shaqeyn karaan in dawladnimadu shaqeyn karto taas ayaan iyadana aan xoog saaraya hadii aan laydmo meesha aan ka soo jeedo ama aan u ordayo Puntland ee waa meel taqaaniin oo taariikh dheer bay leedahay gudaha runtii hadii laga hadlo waa gobolka ay ka soo jeedeen Taraawishni Sayid Maxamed Cabdul Xasan iyo gobolka Nugaaleed iyo gobolnimo dirirkii waa meesha ay ka soo jeeday sadanadii Maxamuud Cali Shiree Sanaag waa meesha ay ka soo jeertay boqortooyadii boqor Cismaan ee Bargal waa meeshii laga baadi doonay gobolnimadoonkii SYLK ee qayb weyn laga geystay gobolkaasi markuu waa gobol taariikh leh laakiin haddana dhinaca kale waa gobol tabashooyin leh taariikh leh wax tirsanaya haara ku yaaliin dhinaca kale waa gobol dulqaad leh in horey loo socdana leh oo waxaan leenahay dhaqanka la yiraahdo xalay dhalay oo inkastoo booga jiraan horey in loo socdo gobol jecel waay 20 sano oo marka ay Puntland jirtay
runtii horta samaynta Puntland waxay ahayd mashruuc muhiim aha badanaana lagu guuleystay ayna sameeyeen dad fogaan araga, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed oo maalintiisa joogay oo meel fiirinayay oo wax badan xeerinayay, tabar aan haysan oo gabdhaha shaaha gadaa ugu taajirsan yihiin laakiin himilo iyo ujeedo leh ayaa sameeyay. Runtii qadiyad baa lagu sameeyay. Nin saaxiibkay oo aan jeclahay oo asaasaashi Puntland ka mid ah aan soo xigtaa wuxuu yidhi Puntland dabeecaddu ma samayn, Suryaan baa la yiraahdaa, Cabdisaciid Cali Suryaan, Puntland dabeecaddu ma samayn, dadka ayaa sameeyay. Hawl baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo dulqaatay, cayaar kuma ay iman. Runtiina waa lagu liibaanay oo waqti ayaa lagu soo mooday, hadafkii laga lahaana wax badan waa laga gaaray. Hadday tahay in lagu soo caano maalo oo nabad iyo ammaan lagu helo, maamulo lagu samaysto, hadday tahay in dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo, iyada ruuxda lagu raadiyey, laakiin haddana meesha ay maanta joogto ka badan ayay qaban kartay, wax aad uga badan ayay qaban kartay intii ay joogtay, oo gaabis ayaa ku yimi. Marka shanta sano oo ugu dambeysay oo Cabdiwelina, horta cid walba waxbay soo qabatay, nin walba soo joogay waxbuu soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Hal erey waa kusoo koobi lahaa shanta. Waxaana jeclahay runtii debate-ka ama dooda doorashada Puntland inaysan ku saabsanaan maanta, ee ay ku saabsanaato berrito. Sidaa daraaddeed maku mashquulayo madaxweynaha hadda jooga waxa uu qabtay iyo waxa uu ka gaabiyey iyo sida xaalku yahay, laakiin hal erey kaliya ayaan dhahayaa. Waxaan dhahayaa shanta sano madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas arrintu waa ka yara baahday. Ereygaas uun ayaan oran lahaa. Waxaanna ku talin lahaa ama kula talin lahaa madaxweynaha in uu doorashadii baa la gelayaa, xilligeedii baa dhow, inuu soo xiro guddiga doorashada ama guddiga xalinta khilaafaadka xildhibaanada, oo ah guddi muhiim ah oo kala saara muranku markuu dhaco, inuu dadkaas ay noqdaan dadka reer Puntland ay ku kalsoon yihiin, ixtiraamayaan, u geed fadhiisanayaan, garta ay gooyaan, ay ku qancayaan. Aad bay muhiim u tahay, taasina ay ku timaado wada tashi iyo wax isweydiin. Taa madaxweynaha ayaan talada u jeedinayaa. Waxaan kale u jeedinayaa madaxweynaha inuu sameeyo doorashadu inay ku dhacdo jawi deggan oo aan buuq lahayn oo kalsooni weyn dhalin kara. Odayaasha dhaqanka oo iyaguna mar kale dadka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo shacabka oo soo xul xildhibaanadana waxaa laga rabaa inay keenaan dad u qalma, xildhibaano u qalma dadka reer Puntland oo u damqanaya oo qadiyad aaminsan oo mateli kara. Iyadana taas ayaa runtii taagan. Erey waxaan ka rabaa inaan ka dhaho gobolka Sool iyo Sanaag oo su-aaluhu badanaba waayahan ay ku jiraan. Dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag waa dad reer Puntland, waa dad reer Puntland oo Puntland wax ka asaasay 1988. Waxa ay reer Puntland yihiin bayna yihiin. Waxaa jira tabashooyin ay tabanayaan oo ay ka tabanayaan reer Puntland, ama ha ahaato hagarasho dhinacyo kale gedisan ama horumar ama su-aalo kale oo ay qabaan baa jira. Taa waxaan ahay nin gariyigal u ah geed u fariisanaya dareensan kana kaafinaya. Waxaa jira amuraha la xiriira dagaalada iyo sheekooyinka cusub oo waayahan. Taa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biix ayaa ku gardaran, isaga ayaana dhibta keenay oo ah nin oday ah oo ciidan ah oo weliba soo jabhadeeyey oo siyaasi ah, waynaan ka filayn maanta inuu dib noogu celiyo meelo hore aan soo maray. Marka waxaan leeyahay Muusow, xilligaa ma joogno, ciidamadaada gobolka dib ugala bax, dadka reer Soolna xabad dhafoorka ha kaga qaadin taladooda, iyaga ayaa leh u daa. Waxaan kaloo leeyahay dadka gobolka Soomaaliland iyo Puntland oo ah laba gobol oo deris ah oo xilligii dalku uu soo maray xilliga adag, runtii nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wanaag ku soo noolaa. Waa nasiib darro in ay arrintaas maanta ay murugto. Aad bay nasiib darro u tahay, meel loo baahnaana maaha. Waxaa loo baahan yahay dadku inay is ixtiraam iyo wada degenaan ay ku wada nool yihiin, laakiin arrinta colaadda iyo nabaddu hadda waa arrin ku jirta gacanta Muuse Biix. Isaga ayaana rajaynaynaa inuu nabadda uu xoogga saaro. Arrinta la xiriirta siyaasigu waxa uu ka dhaho xilliga doorashada ama waxa uu ka dhaho arrintan,
gobolka soo la xiriirta horta waxa la yiri dibiga doolood dhegihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan nin walba arinta waa oran kara anigu waxaan ka dhahayaa oo kaliya dadka gobolka reer sool dadka reer Puntland ama waa wada degayaan ama waa wada doogayaan ma jirayso wax gaar u ah reer sool oo ay reer Puntland ay ku kala baraarayaan ama waa wada noolaanayaan oo wada barwaaqoobayaan ama waa wada dabcayaan waana arintaas arinta maaragtay asaasiga ah oo runtii asaasiga dadka reer sool dhinaca kale aad bay muhiim u yihiin dhinaca ana waxaan dhahnaa waa swing state oo Ohio weeye reer sool xilliga doorashada iyo siyaasadda la joogo aad bay muhiim u yihiin marka taasna dhinacaas arintaas ayaan ka dhahayaa erey waxaan ka dhahayaa kaalinta ay ku leeyihiin nolosha iyo siyaasadda dhalinyarada dadka dhalinyarada ah iyo dumarka oo ah qayb weyn oo ka mid ah bulshada dhalinyaradu waa 75% dumarka 50% ka badan baa la yiraahdaa waa laba qaybood oo bulshada ka mid ah oo muhiim ah gabdhaheennu weligeed bad gabdhaheennu waynuuhan weynayno way firfircoonaayeen laakiin haddana talada ay maanta iyo kaalinta ay ku leeyihiin maaha midii ay mudnaayeen anigu marka haddaan xilka qabto gabdhaha iyo dhalinyaradu talada iyo go'aanka dalka waxay ku yeelanayaan cad weyn bay ku yeelanayaan cod weyn bayna ku yeelanayaan miiska ayay fariisinayaan waxbayna ku gudoominayaan talada dhalinyaradun marxalad bay maraysaa way qaxaysaa way niyad xun yihiin badahay jeexayaan rajo in loo abuuro shaqo in loo abuuro dalkooda inay ku kalsoonaadaan ayaa muhiima muhiimna maaha inaan dhahno ha qaxin walaalow badda ha jeexin taa wuu ogyahay laakiin waxa uu ka qaxayo in aan wax ka dhahno ayaa runtii aad muhiim u ah doorashada Puntland oo dhacaysa January 19 waa referendum su'aal weyn oo referendum miiska taal waxaana miiska yaala 20 sano ka bacdi Puntland in ay dib u curato oo ay dhalato dowlad u qalanta dadka reer Puntland hankooda iyo maqaamkooda danahooda matasha iyo inay noqoto mar kale Puntland iska dabow ka wareegta oo guga kaliya tirisa 22 baan jiray 23 baan jiray arintaasi waa arrin muhiim ah xilli adag ku soo beegantay dhalinyaro badan ay jiraan tabasho badan ay jiraan waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland in ay dhalin doonaan ama ay ka fiirsan doonaan dowlad iyaga u dhalanta 2019 inta haddii aan iri waxaan rabaa inaan erey kale ka dhaho Soomaaliya iyo dowladda federaalka waa doktiin dowladda federaalka anigu wasiirka arrimaha gudahaan ahaa laakiin waa la iga soo qaaday shaqadii Soomaaha markaan ereyo ka dhaho waxaa laga yaabaa in la yiraahdo deej wax miyuu xanaaqsan yahay marka ereyaan dhahaya laakiin waxaan rabaa ereyada inaan ka afeefto waxay noqonayaan ereyadii aan dhihi jiray markii aan fadhiyay kursiga kulul oo xilka aan haysan karay waxaan qabaa oo kale inay muhiim tahay haddaynu Soomaali nahay in aynu arrimaha dhab uga hadalno waa inaan dulka xaati uga hadlin inagoo waxba qofaynayn inagoo waxba ka hadlayn inaynu dhab uga hadalno markaan kursiga kulul ku fadhiyay ayaan ahaa anigu ninkii ka horka jeeday oo diiday in la dhiibo nin Soomaaliya loo dhiibo cadow kale ama qalbi dhagax arrintiisi waxaan u arkayay inay khatar ku tahay Soomaalinimada iyo magaceena iyo astaanteena iyo jiritaankeena dambe waxaan ahaa ninkii diiday in su'aal la geliyo sharciga jinsiyadda ee Soomaaliga in Soomaaliya la yiraahdo adigu Soomaali ma tihid adiguna Soomaali ma tihid calaana maaha caasha maaha waa dibayd aad u adag oo jira waxaan ahaa ninkii yiri dawladdu yey ridin xaaf isagaaba tabar darane dawladda galmudug hadda la dhisay tayaan la ridin sababta aan u yirina waxay ahayd qadiyada ayaa saahayd dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu waxay kala leeyihiin kaalimo mid meel bay matashaa dawlad goboleedyadu waxay leeyihiin dastuurkooda ay leeyihiin
sharcigooda ay leeyihiin dadkooda doorta iyagu waa arkaan wixii jira iyagay tahay inay ridaan marka in la kala saaro ayay u ahayd arinta marka dawladdan federaalka oo maanta joogtaa geedi socod dheer bay ku timi sida Puntland bay ugu timi waqti dheer bay soo martay meelo badan bay soo martay 18 sano shan dawladeed oo saddex dibadda lagu soo dhisay oo laba gudaha yihiin ayay ku timi cid waliba meel bay soo geysay waa dal burburay oo kala haaday oo kala niyad xumaaday in la isu keeno waa su'aal adag marka qof waliba waxbuu soo biirinayay madaxweynaha ugu dambeeyay Xasan Sheekh wuxuu dhisay waxaan ugu yeero qalfoofkii federaalka waa ahayd in maamul goboleedyadii ay soo samaysay maamagahaana soo samaysay dawladdana waxay ahayd inay xoog saarto kuwaas oo la xoojiyo si marka looga gorgortamo su'aalaha waaweyn ee dadka Soomaalida hor yaalla waa waxay qaybsan lahaayeen dastuurka khayraadka beri dambe inay wax uga hadlaan waxay kaloo ahayd dawladdan inay xoog saarto amniga oo dhulkii badan ay keenay gacanta kuma jiro dib u heshiisiinta dib u eegista dastuurka dawladda afar sano la doortay afartii sano laba sano tagtay laba sano ayaa hartay waxaad moodaa marka dawladdu inay ku mashquushay qalfoofkii jilicsanaa ee xaaf iyo waare iyo axmed madoobe oo iyaguba dadkoodu ay arkayeen waxaa kaloo muhiim ah si ay doodu u jirto oo dadka soomaalida ay su'aalaha adag uga doodaan waa muhiim inay taladu isu dheelitiran tahay in baarlamaan ku jiro oo codkiisa leeyahay in maxkamaddu jirto oo go'aankeeda leedahay in xukuumaddu ay taladeeda leedahay inay saddexdaas isu ekaadaan ama isku gacan galaan dowladnimada khatar bay ku tahay maanta lama kala saari karo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka badanaaba wasiiradu waa xildhibaano ama waa u soconadaan inay xildhibaano noqdaan waxba ka tari mayso waxba yana yeelaysaa xildhibaanku waxa la rabaa in xukuumadda la xisaabtamo war inuu yidhaahdo talada sidaa ka daaya dowladdu baqdo iyadoo eegaysa arrinta isku milanka awooduhu ee dowladnimadeena nugulka ah ee la dhiraandhirinayo wax badan ka tari mayso marka dalkaani wuxuu u baahan yahay runtii isku wad isu dulqaadasho isu tanaasul wax xeerin buu baahan yahay waxa aad u adag waayahan oo ka mid ah ciladaha ama cadowyada waaweyn ee Soomaalida ay hortaagan saddex baan oran lahaa ciladooda waaweyn bayna hortaagan midi waxa weeye waxaan ugu yeero siyaasi ciiriin ah siyaasi warmooga ah oo aan shalay iyo meeshii laga yimi war u hayn berrina aan fikir ka haysan siyaasi kaliisaxana ah siyaasi kaliisahansha ah siyaasi mug yar oo aan isku wad lahayn siyaasi dub jilicsan oo aan dulqaad lahayn taas waxaan qabaa waa dhaliisha koowaad ee siyaasiyiinta Soomaalida maanta ama hoggaanka Soomaalida meel kasta ha joogay waa cillad weyn oo jirta cillad weyn oo kaloo jirta waxa weeye waxa loo yaqaan musuqa musuqu hadda ceeb maaha boqol sano ka hor bahayd markuu Sayid Maxamed yiri musuqmaasuq Soomaali waa meheraddeedii waa dhab dhaqanka Soomaalida ka mid noqotay ceebti waa ka baxday musuqaan wadaadku ka hadlayn oo aan oday dhaqameedku ka hadlayn oo siyaasigu uu diyaar u yahay oo kursiga lagu gadanayo oo wax kasta lagu gorgorinayo oo mustaqbalkeenoo dhan braystaag ku xiran yahay oo haddana aan ku qanacsannahay waa la yaab arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa wax walba oo la samayn lahaa arrintaasaa loo marayaa waana cillad weyn oo dhaqanka Soomaalida ku gudban weeye arrinta saddexaad waxa weeye waxaan ku noolahay bugcad muhiim ah oo istaraatiijiga oo dad badanay rabaan oo weyn waxaan nahay dad yar oo aqoon yar oo iyagu luqunta isugu jira
waxaa jira ishardan weyn iyo geopolitics iska dinaysa. Su'aasha isa soo taraysa waxa weeye dalkan Soomaaliya oo inagu magacyada aan u kala baxbixinayno waqtiga dheer ma yeelan kara? Su'aal weyn weeye. Mise gacanteena ka baxaysa? Mise qaar baynu goynaynaayo waxbaynu qaybsanaynaayo qaar baynu bixinaynaa? Arrintaasi waa arrin weyn oo isa soo taraysa, laakiin waxaa loo marayaa ninka Soomaaliga ah iyo nugeylkiisa iyo bisay la'aantiisa ayaa loo marayaa iyadana. Taasina waxa weeye khatar weyn oo jirta weeye. Intaas haddii aan idhi anigu Puntland baan u socdaa, waan u ordayaa kursigeeda, laakiin Puntland waa Soomaaliya. Haddii meel wax ka hagaagan qayb Soomaaliya, haddii wax ka hagaagan Soomaaliya oo dhan ba wax ka hagaageen. Meeshii xumaatana waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa. Anigu guud ahaan haddaan Puntland joogo waan xilka qabto. Haddii aan qabano aan shaqsi caadiya noqdo, himiladayda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan waxa weeye inaan helo Soomaaliya nabad ah oo xasiloon, mid ah oo federaal ah, heshiis ah oo horumarsan, maamul wanaag iyo tala wanaag ku dhisan, dadkeedu isku kalsoon yahay oo adeeg helo, deriskeeda iyo adduunkana kula nool is ixtiraam iyo xuwada qabsi. Waxaan qabaa taasna in la heli karo, laakiin taas waxay u baahan tahay shaqo wadajir ah iyo dareen wadajir ah ayay u baahan tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay. aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladda halkaasi maaragtay noogu dhantay Saciid Cabdi Libaax.